بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الأعزاء ولاليقا قالقا هو صاحب إذا أنا أتك وجه لهي لما أنتنا وحن إذن لي هاي سودو هذا آد باني دي سلامي إن شاء الله تعالى وحن جعلهي إنا إذن سو قد بيو موضوع كلا أو قيم أه أو أن إسلي هاي واتكو حاوين كرتا صاحب هذا كو لدي بان حنون هذا شيادين تا سحرك إن شاء الله تعالى موضوع أن وحاوي هاي حال ريو هل ريو أو كتوسين إذا إن شاء الله إن أتكع في مادي سحر يعني سحرك إن أتكع في مادي أما أت جب مريسيد أما أيد نقول إيسو فريد أه إن أت سيد أسيكو في مادي سيد هيا إن شاء الله تعالى كو هيا هدي أتكو ريوتين ريوينك الله حقي سيكي مادان هدي يهين كو في عن أما كو فرين كو هذا أما كو بشارين هيا قاركون نشيدان أي كي مادان وانا كو أقوب بضان أدتك أي كو ريوذان وانا أحلام الشياطين ريوينك أحلام تا أما كوة مركزي شايدان كووتو إيو كوة نفسدا شاقوينك أما هول مالميت كوة أي كوريوتو حدبا ريادة رون تا إي حقيقة دا ويسو نق نقوتا منا بدنا ويسو نق نقوتا أو هالكي ريا أيا لغا يابا إن آد اسبوع قده يسالاو مر سدح مر عركتيد أما بشي آد عركتيد أما سند لغا سو تغي آ ريادي سند هور آد كوريوتيد لكن ريوينك عاديغا وشاقوينك مالينتي آد قبان يسيد iyo problemaatka ama farxada aad ku jirtid wayna iska badan tahay habeenkii oo dhan dadku way wada riyoodaan mana ahan dhamaantooda wax wada saxa idan hal riyo hadii aad ku riyootid biidhnillaahi subhanahu wa ta'ala caafimaad sixir ayay ku tilmaamaysaa insha Allah muqaalka walaal noo sheer garay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin insha Allah dad fara badan siday noogu farxeen oo inoogu soo gudbiyaan in ay ka faa'iideen barnaamijyadkan ku saabsan dhanka sixirka daawooyinkooda iyo dhikriga Allah subhanahu wa ta'ala iyo Qur'aanka Kariimka ee lagu caafimaadayo dad qaar ee sameeyay insha Allah xulees fara badan inuu ka dagay ayay nala wadaageen aad iyo aad u mahadsantihiin sidaad noogu bishaareysan Allah idinku bishaareeyo oo aad noogu dhiirigelisay inaan mowduucyo kale aan sii wadno oo aan dareemayno in ay saaxiibadeenno xiiseynayaan waxna ka faa'iideen mowduucana waa saas oo kale noo like garee noo share garee grupyada noo gay aad ugu mahadsantiin mowduucii hore saa u share gareysan u like gareysan midkan insha Allah ta'ala inta ay ka badan ayaan idin ka filayna ogow hal mar oo aad noo like gareysid noo share gareysid boqolaal qof kale ayaad arkaysaa ayaa arkaysa ayagana way noo sameeyaan ajirkana adiga ayaa qayb weyn ku leh insha Allah intaasi waxa aad xusuusin yar soo dhawaad idin leeyahay walaalayaal marka koowaad aan ku salaynaa xabiibkeena nabigeena sallallahu alayhi wa sallam جعلك النبي جن عليه الصلاة والسلام وحين جدك يكو ولا لا استجعل إلى سبحانه وتعالى هذوس الرسول كين الناس ودري لهن ما أنت ولا لما هنا النقلين أو كوش يا ديني دجحاني وحيا بحى بدل النقل لهن والعياذ بالله سدرت إذا فضل جاسي الله سبحانه وتعالى السجى النسيء ثم كدي نوح الناس ودري نوح محمد أفضل الخلق كي يقول نحريست بنا oo magaciisa iyo salligiisa aad ku sallidid aad ajar aan la soo koobi karin aad ku helaysid ee ku salliya inta muraad kale inta xanuunsan inta dhibaataysan salliga ibraahimiyada badiya Allah subxaanahu wa tacaala culaysyada iyo dhibaatooyinka uu idinka dejinayay walaalayaal subax wanaagsan insha Allah mowduuca ayaan galaynaa ee aan ku sallino xabiibkeena si anagoo faraxsan anagoo ku raaxaysanayna anagoo jecel oo ayna naga ahayn status aysan naga ahayn waa facaaga sameysamay ee naga tahay niyad inama alacmaalu binniyaad rasuulka uga dayo niyadaadana la imow allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qiimaha badanay hal riyo keliya ayaa kaa saacidaysa kuugu bishaaraynaysa in aad ka caafimaaday sixirka insha allah ilaahay subxaana watacaala cadowga saaxiriinta allahuma deenaa ka qabto inta xasadka ee dadka sixraysa ilaahay subxaana watacaala lugii laba la gooyo maxay yelay ummada ayay lugoynayaan ummada ayay seejinayaan ummada ayay shaqooyinkoodii gabayaan nin inaagtiisa kala dirayaan ninka ayay shaqalaan ka dhigayaan haweenayda ayay uurka kala dagaalamayaan ilmaha ayay ka salfanayaan waa xaasidiin waa xaasidiin qofka ayay sariirta ku ururinayaan waa hub ay isticmaalayaan shahaadiinta weeyaan waa hub ay ugu talagaleen qaraabada inay ku kala fogeeyaan alla ayaa ka magangalay subxaana wa tacaala riyada koowaad walaalayaal waa iskaalka riyo weeyaan waa haddii aad aragtid abeeso oo soo baxaysa yacni abeeso oo soo baxaysa haddii aad aragtid abeesada xaggee ka soo baxaysa ama maska xaggoo ka soo baxaya calooshaada oo maska soo baxaya haddaad aragtid riyadaasi dhowr jeer dhowr qofood wayna soo weydiisay haddaad aragtid calooshaada oo maska soo baxaya waxaa laga yaabaa in ay qariib tahay oo aysan dad badan arkin laakiin riyadan waxay ku tilmaamaysaa haddii aad aragtid calooshaada oo maska soo baxaya ama farjigaaga oo maska soo baxaya ama abeesa ka soo baxaysa ku bishaareyso insha Allah haddii aad wadid isdaaweyn
ama aad xanuunada ruuxiga sixirka iyo jinka iyo xasadka aad ka daaweynaysid in aad maraysid ama aad ka caafimaaday insha allah xanuunkii ku hayay. Haddii aadan daawo samaynin oo aadan isdaaweynin oo aadan ruqiyo samayninna, ishaaro waxay u tahay in aad qabtid sixir lagu cabsiiyey, yacni sixir caloosha kaaga jira. Noocu doon ha noqdo in lagu siiyey, idan daawadaada waxay noqonaysaa in aad markaasi caloosha ismatajisid oo waxyaabahan yacni daawooyinka la cabo ee dhirta ka samaysan ee sixirka loogu talagalay in caloosha ka soo saaraan, ama inaad shuban iska keentid oo si calooshaada u baxdo oo qashinka ku jira ee sixirku ka mid yahay ee caloosha kaaga baxaan, waa fariin oo ah inaad caafimaaday haddii aad daawooyin isticmaalaysay ama aadaa tahliil isticmaalaysay ama aadaa ruqiya aad isticmaalaysay. Kasoo bixidaasi waa daawo kuu tilmaamaysa, kugu dhiirigelinaysa inaad guulaysatay. Haddii aadan samayninna, haddaad aragtid kollaba sixir ayaa calooshaada ku jira, riyadan marka fariin waxay u tahay Alla ku waafajinay subxaana wa tacaala inaad daawada isticmaashid oo caloosha socodsiisid ama afka ka keentid si aad markaasi uga daawoodid biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Marka fariin cad waa taas. Midda labaad, gurigaaga oo maska ka baxa haddaad aragto, gurigaaga oo maska ka baxayo ama bahalladu ka baxayaan maskaasi gurigaada ka baxaya, waxay caddayn rasmi u tahay in gurigaagii sixirkii ku jiray uu ka baxay. Sixirkii gurigaada ku jiray wuu ka baxay, waa ka guuray, cadowgii waa guuray, cadowgii shaydaanka ahaa ee sixirka ilaalin jiray waa guuray, xaafadii dagaalka aad waday adigaa guulaystay. Waa haddii aad ruqiya isticmaalaysid. Haddii laakiin aadan ruqiya isticmaalaynin, isku day inaad samaysid oo aad ruqiyada isticmaashid, shaydaankana guriga aad ka cayrisid. Macnaha fariin cad ayay kuu tilmaamaysaa. Haddii aad ka ficnaatid, yacni kama dhigna inaad joojisid taxsiinka. Taxsiin waxa weeyaan jirkaaga dhufays geli, aroortii 7 aayad kursi akhri, waxaad akhrinaysaa subax walba aayad kursi 7 xaba, galabtiina aayad kursi 7 xaba, mar walba akhriso. Yacni dhufays weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirsi kaaga dhigaya 7 kale ee suuratul ikhlaas ama qul wallahu ahad, birabil falaq, birabil naas. Min 7 aad akhrisatid, jirkaaga maalinta wuu xiran yahay oo shaydaan ma soo geli karo aroor walba iyo habeen walba insha allah. Marka gurigaaga hadaad aragto waa sidaas. Sidoo kale atraaftaada ama gacmahaaga, lugaha iyo gacmaha hadaad aragto, yacni hadaad aragto gacmihii oo ka baxaya ama lugihii oo maski uu ka baxayo, haddaad aragtid waxaad qabtay sixir la yiraahdo marshoosh ama sixirkan la fardhiyo, sixirkan qofka laga fardhiyo oo qofka ku istaago ama gacanta ku taabto biyahan ama dhiig lasoo fardhiyey ama ukun lasoo tuuray ama saxaro meelaha lagu daadiyey, qofka yacni sixir wuxuu qabay atraafta ah oo ku istaagay. Haddaad aragto marka masaskii oo gacmahaaga ka baxaya, ogow ku bishaareyso waxaad ka gudubtay heerkii khatarta ahaa, waadna ka caafimaaday. Haddii aad isku ogeyd oo iska daaweynaysay, bishaaro weyn ayay ku tahay. Haddii aadan isku ogeynna, cudurkaas ayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fariintan kugu direeyaa, waxay tilmaamaysaa horta inay laasta marayaan, laakiin samey ruqyadii, samey qur-aanka isa saar si ay kaaga dhammaadaan biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto maskaaga madaxaada wax ka baxaya, madaxaada wax ka baxaya, sixirka madaxa ama maskaxda ku dhaca waa kan ugu daran qofka bini-aadamka. Qofka ma dareemayo inuu sixiran yahay, qofka afkaartiisa lala wareegay, qofka si cunfiya u dhaqmaya, dadkana waxay ka aaminen inaad xun tahay, dadkana waxay ka aaminen inaadan fiicnayn. Ma arkaasaa go-aanada aad qaadanaysid oo maskaxdaada santarkaaga waa la maamula. Idan marka go-aano qallafsan, go-aano khaldan, go-aano adiga aadan iska lahayn ayaa qaadanaysa. Caruurtaada kala eryaysa, xaaskaaga furaysa, reerkaagaad u goynaysa, ciddiinaad xiriirka u jaraysa, dadkoo dhan waad ka cararaysa, waad ka fogaanaysa, waxaasoo dhan waa sixir. Idan haddaad aragtid madaxaaga oo maski uu ka baxayo, ogow sixirkaasi maskaxda lagaaga qabtay ee loogu talagalay in adiga aad waalatid in uu markaasi ka caafimaaday insha allah haddii aad daawo waday. Haddaadan wadinna, samey insha allahu tacaala afkaaga oo maska kasoo baxa haddaad aragto, in badan riyadan dadka way ku riyoodaan, afkaaga oo maska kasoo baxaya haddaad aragtid oo jirkaaga kasoo baxaya, afkaaga kasoo baxaya, aad iyo aad xaalad waxaad maraysaa meeshii ugu fiicnayd, waxaad maraysaa inaad ka gudubtay xaaladii khatarka ahayd, sixirkiina aad ka caafimaaday. Yacni afka kasoo baxaya badanaa waa sixir ilmowt, qofka in dhimasho loogu talagalay, dhimasho loogu talagalay, ruuxda qofka koray uga siibanta afkay ka baxdaa markuu dhimanayo. Yacni waa sixir dhimasho oo last loogu talagalay in lagugu dilo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka magangalay sixirkaas, waad ka caafimaaday haddii aad daawadii waday.
markaad caafimaadidna aad joojinina sii wad biidnillaahi subxaana wa tacaala si uu alla kuugu sii gargaaro difeyskaagana u ilaashatid maxaa yeelay shayaadiinta kullaba ay baxaan way soo noqonayaan saaxirkana kullama uu baxo haddana dib ayuu usoo noqonayaa dib ayuu usoo noqonayaa ma harayaan mana qursadaan idan haddaa aragto waad ka guulaysatay jirkaagii way ka baxeen biidnillaahi subxaana wa tacaala fa abshir bilkhayr ilaahay ku bishaarayso wuu ku caafiyey haddii kale sidaasay samay oo daawadii sixirkaasi lagula dagaalami lahaa ee shifaaga ahayd isagana la imow biidnillaahi subxaana wa tacaala idan sidoo kale qeybo kale oo jirkaaga ka mid ah adraaftaada kale ka mid ah oo ka baxaya oo adraaftii gacmihii aan ahayn sida markaasi xabadkaagii ama meelo kale haddaad aragtid oo maski ka baxayo ama abeesadii ka baxaysa ku bishaarayso insha allahu tacaala caafimaadkaagii waad heshay biidnillaahi subxaana wa tacaala ama waxaa lagu tusinaya lagu sheegayaa in halkaasi sixir uu kaaga jiro marka intaasoo sheegna waxa weeyaan waa maska ka baxaya calooshaada gurigaada gacmaha iyo lugaha madaxa gaar ahaan madax oo kale sixiradaasi waa sixirada kan maskaxda marka laga tago waa qofka la rabo in lagu waalo waa sixirada qabriyada la suro oo qabriyada lagu aaso oo qofka loogu talagalay ee inuusanba dib dambe u caafimaadin ama sixirada la sameeyo musmaarka oo sameeyaan shayaadiinta geed lagu soo mudo oo mucallaq la yidhaahdo iyo sixirada kale alla subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay sixirka afka baalka ka soo baxayo waad fahmi kartaa waa sixir qofka loogu talagalay in calooshiisa aysan waxba gelin waxna ka bixin oo qofka calooshii ka bararo oo sixirka ugu halistan ee qofka caloosha ka baxa dad aragta marka jirkaagii wuu nadiifay oo khashinkii wasakhdii wax dhan way ka dhammaadeen biidni illahi subxaana wa tacaala allah subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuuna caafiyo caafimaad tamana siiyo laakiin waxaa laga yaabaa in aad calaamadahan aad aragtay haddana aad sii xanuunsan tahay markaasi waxay u baahan tahay iimaan ay u baahan tahay qofka qalbigiisa qofka waxaa laga yaabaa inuu calaamadihii arkay haddana uu sixirkii daba taagan yahay ama xanuunkii daba taagan yahay walaal cibaadadaada iyo alla ku xirnaanshahaada si fiican u fiiri haddii aad allah subxaana wa tacaala aadan aada ugu xirneyn cibaadaadkaaga aysan alla xaggiisa maqbuul ka ahayn kullaba adigaba shaydaan ayaad noqonaysaa maxaa yeelay shayaatiin alinsi waaljin yacni qofkaan ilaahay ku xirneyn cibaadadii laga aqbalin isaga naftirkiisa dee waa un kuwaasoo soo galaaya marka cibaadadiisa qofka qabyo noqonaysa haddii aadan salaad tukanin haddii aadan soomin haddii aadan salaadin haddii aadan dadka xanta ka deynin haddii aadan isku dirka ka deynin shaydaanka buu intuu sameey waa intaasi dadku isku diraa dadku kala fogeeya reeruhu kala furaa adiguna haddii inta oo kale aad samaynaysid adiguna de shaydaanka insiga ayaad noqonaysaa ilaahayna subxaana wa tacaala kuma caafinayo wuu ku imtixaanaya shayaadiin kaleo kaa xoog badan ayuu kuga imtixaanaya markaasaa weligaadi xanuunkaasi la dhibanaanaysaa ilaa aad ka dhimato laakiin haddaad alla ku xiran tahay oo xirsiga allah ku jirtid ilaahay wuu ku xifdinayaa wuuna ku caafinayaa shayaadiintaasi jinka ah iyo kuwa insiga ahna waa kaa qaalib dhigaya waadna ka guulaysanaysaa biidnillaahi subxaana wa tacaala ilaahay naga dhigo kuwa mu'miniina kuwa saalixiina kuwa wanaagsan allah naga dhigo oo ilaahay xariggiisa ku xiran hadaa intaasi waa inta aan insha allahu tacaala karnay haddii aan saxnayna allah xaggiisa ka ahaadeen oo waa sax ilaahay subxaana wa tacaala aan ka weydiisanayna kaalmo iyo khayr haddii ay yihiin kuwo aan qaladnay oo aan ka been sheegnayna allah ayaan ka magalnay waa wax shaydaan ka yimid cafwan insha allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaya subax wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caafimaad ayaan idin rajaynaya walaalayaal.